soo dhawaada warka habeenimo ee calaamadaha media. Fadlan hadii aan ugu cusub taas subscribe sare ku meelka furodaabo wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo isniin ah qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog. Cabdiraxmaan Ceynte Musuq Maasuqa hadda ka jira Soomaaliya waxaa bilaabay madaxweyne Farmaajo isla markaasina kursiga uu ku fadhiyo waxa uu ku fadhiyaa Musuq Maasuq aad u culus. Hase ahaatee waxa uu eedeen xooggan u jeediyay madaxweyne Farmaajo isla markaasina sheegay in Musuq Maasuqa uu asiga kasoo bilowday. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Ceynte ayaa aaminsan in madaxweyne Farmaajo aysan u furnayn waddo uu ku diido Musuq Maasuqa ka jira Soomaaliya. Ceynte waxa uu qabaa in madaxweynaha hadda talada haya uu yahay shaqsi ku soo baxay hanaanka isdabamarinta iyo laaluush bixinta mar uu ka qaybgalayay kulan ay soo qabanqaabisay howlwadeennada maxadka daraasaadka Higsi. Wasiirkii hore waxa uu sheegay in Farmaajo uu laaluush ku bixiyey doorashadii lagu doortay horaantii 2017 sidaa daraaddeed aysan muuqan sababo uu kula dagaalami karo Musuq Maasuq maadaama kursiga uu ku fadhiya asiga uu ku soo galay arrimo Musuq Maasuq aad u xooggan. Dhowaan ayay ahayd markii xukunno kala duwan lagu riday howlwadeenna ka tirsan wasaaradda caafimaadka, kalluumaysiga iyo warfaafinta, kuwaasi oo lagu eedeeyay Musuq Maasuq aad u xooggan inay dhaceen hantidii ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Muqdisho. Waxaa arkay rag agaasimayaal ah ayuu yiri oo loo haysto lacago ay ka dhaceen wasaaradda caafimaadka. Ninka hoggaamiya waddanka ayaa bilaabay, aniga waxaan qabaa in qofka uu isaga marka hore nadiif yahay markaas ayuu wax diidi karaa, ayuu yiri Ceynte. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Ceynte wuxuu carabka ku dhuftay in xukuumadda hadda jirta ay ku fashilantay qaybo ka mid ah hirgelinta heshiisyadii London, kuwaasi oo ay ugu waaweyn yihiin dastuurka iyo codbixinta dalka. Wuxuu sidoo kale intaasi raaciyay in codeynta soo socoto ay waqtigeeda ku dhacdo si loo helo xasilooni siyaasadeed oo dalka iyo dowladnimada u wanaagsan, isla markaasina horey loo sii qaado dowlad wanaag ahay shacabka Soomaaliyeedna amni ay helaan. Dhinaca kale, maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta xukun adag ku riday ganacsade caan ahay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun adag ku riday ganacsade caanka ah magaalada Muqdisho, kaasoo lagu helay dembi ah inuu shaqo geliyay shirkad u shaqeysa sida bangiyada balse aan shati ka haysanin dowladda Soomaaliya. Ganacsadahan oo magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Axmed Maxamed Xaaji Gaabow ayaa xafiiska xeer ilaalinta ku soo eedeeyay inuu furtay xafiis ganacsi oo u shaqeynaya sida bangiyada balse aan la aqoonsanayn islamarkaasina dowladda aan iska diiwaangelin. Dr. Cabdiraxmaan Saciid Axmed oo ah garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay xukunka dembiilaha, wuxuuna sheegay in Cabdulaahi Axmed Maxamed lagu xukumay 3 sano oo xarig ah iyo lacag dhan $9,200. Ganacsadaha la xukumay waxaa u furan inuu qaato racfaan islamarkaasina loo ongol yahay 30 maalmood gudahooda, haddii ay 30 maalmood dhaaftana uu xabsiga sidaasi ku muddaystay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo amartay in shaqaalaha dowladda aan la qaadan karin imtixaan la'aan. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Sadiiq Xirsi Warfa ayaa xarunta guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda ku soo xiray wejiga 2aad ee tirakoobka madaxa ka tirsan shaqaalaha rayidka dowladda. Tirakoobka waxaa la marsiiyey howlwadeennada hay-adda dowladda iyo shaqaalaha aan la marsiin wejiga 1aad ee tirakoobka shaqaalaha rayidka. Muddo 7 ah oo tirakoob uu socday waxaa maray dhammaan shaqaalaha fasaxa iyo cududaarada ku maqan iyo hay-adaha aan la tirakoobin shaqaalahooda. Tanina waxay ka dhigan tahay in la dhammaystiray tirakoobka shaqaalaha, ayuu yiri guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda mudane Xasan Abshir Maxamed. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Xirsi Warfa ayaa ku sheegay ujeeddada laga leeyahay tirakoobka shaqaalaha dowladda: kor u qaadida tayada shaqaalaha iyo dhismaha kayd dhexe si loo gaaro daahfurnaan. Tirakoobka shaqaalaha oo aan dadaal gelinay, waxaan ku doonaynaa inuu door ka qaato horumarinta shaqaalaha oo muhiim u ah gaarsiinta yoolka dibudhiska ee dalka, ayuu yiri. Isagoo intaa ku daray, waxaan diiradda saaraynaa sidii daahfurnaan lagu gaari lahaa oo ay fursadda shaqooyinka u noqdaan kuwa si siman looga faa'iidaysta, ayuu yiri wasiirka. Xog xasaasi ah, xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda beesha hawiya oo ka shiraya qorshaha madaxweyne Farmaajo uu ka damacsan yahay ra'iisul wasaare inuusan soo magacaabin. Hase ahaatee,
siyaasiyiinta iyo xildhibaanada beesha hawiye ayaa isku bahaysanaya sidii ay isku mowqif kaga ahaan lahaayeen qorshaha madaxweyne Farmaajo. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan magaalada Muqdisho ku yeelanaya qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda beelweynta hawiye ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin mugweyn. Kulamada ayaa inta badan looga arrinsanayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan qorshaha madaxweyne Farmaajo ka damacsan yahay magacaabista ra-iisul wasaare la-aanta dalka oo saami ahaan u leedahay beesha hawiye, islamarkaasina lagama maarmaan ay tahay in 30 cisho gudahooda lagu soo magacaabo, hase ahaatee madaxweyne Farmaajo uu gebi ahaanba arrintaasi iska indhatirayo. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha hawiye ayaana kulamadooda ugu arrinsaday sida ay aragti midaysan ugu qaadan lahaayeen arrintani, gaar ahaan qorshaha madaxweynaha ka leeyahay magacaabis la-aanta ra-iisul wasaaraha dalka. Sida aan xogta ku helayno, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta qaarkood ayaa tuhun ka qaba in madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuusan soo magacaabin ra-iisul wasaare, taa beddelkeedan uu mahdi guuleed qadar ku sii shaqaynayo bilooyinka harsan kusimo ahaan, islamarkaasina u fulinayo qorshaha madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta beesha hawiye ee kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale ka arrinsaday qorshaha madaxtooyada Soomaaliya ku doonayso in si dadban muddo kororsi u samaysato, islamarkaasina gebi ahaanba ay diidi doonaan haddii arrintaas ay dhacdo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa weli soo magacaabin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uuna madaxweynaha iska indhatiray xeerka lagu soo dhaqmi jiray ee ahaa in muddo bil gudaheed ahi madaxweynaha uu ku soo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Farmaajo ayaa la sheegay in ay ku adkaatay in uu beesha hawiye ka dhex helo ra-iisul wasaare uu ku kalsoonaan karo, sidoo kale aan ka hor imaan karin hamigiisa siyaasadeed ee ku aadan in mar kale talada dalka uu kusoo laabto, islamarkaasina uu helo ra-iisul wasaare qorshihiisa si degdeg ah u fuliya. Hase ahaatee, waxaa macquul ah ragga qaarkood markii uu la shiray inay gebi ahaanba iska diideen ay yidhaahdeen 4 bilood soo socota qorshaha aad doonayso ku fulinayno, islamarkaasina ay ku adkaatay inuu helo nin damiir la-aan ahi oo waxa uu doonayo u fuliyo. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa culays xooggan saaray, islamarkaasina beesha hawiye ayaa ugu fadhiya inuu ra-iisul wasaare soo magacaabo haddii arrintani uu sii wado in uu mahdi guuleed kusii shaqeeyo bilooyinka harsan. Madaxweyne Farmaajo godkiisa biyo ayaa ugu gali doono. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo weerar ku qaaday xafiiska UN som dalabtayna in isbeddel lagu sameeyo. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya qaramada midoobay Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale ayaa eedeyn culus u jeediyey, isla markaasina ashtako ka muujiyey xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya UN som iyo sida uu dalka uga howlgalo. Abuukar Baale oo khudbad ka jeediyey kulankii golaha ammaanka qaramada midoobay ee sharciyada ka howlgalaya Soomaaliya loogu kordhinayay UN som ayaa ku eedeeyey xafiiska qaramada midoobay inuu noqday mid ka falceliya oo keliya xaaladii markaasi uun taagan oo aan lahayn awood uu taageero siyaasadeed iyo mid farsamo ku siiyo ajendooyinka muhiimka u ah dib u dhiska Soomaaliya. Inkasta oo ay jiraan dhammaan horumarada ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya sanadihii dhowaa, xafiiska UN som wuxuu u muuqdaa inuu isu beddelay hab aan la jaanqaadi karin dadaalada iyo guulaha muuqda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka samaynayso. Tani waxay horseeday in waxqabadka howlgalka UN som uu noqdo mid ka falceliya keliya dhacdooyinka oo awood aad u yar u leh inuu taageero siyaasadeed iyo mid farsamo siiyo dadaalada aasaasiga u ah ajandooyinka dhismaha dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi Abuukar Baale. Dadaalada dib u dhiska ee aan ka wadno Soomaaliya waa inay noqdaan kuwa ay Soomaaliya hogaamiso oo loo arko kuwa ay Soomaaliya hogaamiso. Sidaas daraaddeed, waxaa ku baaqaynaa in la dhowro madax bannaanida Soomaaliya, waxaana ka digaynaa faragelin shisheeye oo lagu sameeyo arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka. Abuukar Baale ayaa sidoo kale sheegay in la gaaray waqtigii dib u eegis lagu sameyn lahaa sharciyadda xafiiska UN som uu kaga howlgalo Soomaaliya, iyada oo ujeedku yahay in laga dhigo howlgalka jawaabi kara isbeddelada degdega ah ee ka dhaca dalka, isla markaasina la jaanqaadi kara ahmiyadda Soomaaliya xilligani muhiimka u ah, ayuu yiri. Waxa uu sidoo kale ku baaqay warbixinada xoghayaha guud ee qaramada midoobay Soomaaliya ee mar lasoo saaro rubac sanadeed kasta ay noqdaan kuwa ay ku jiraan warbixin kooban oo aan lagu faahfaahin dhacdooyin gaar ahi, balse ay noqdaan kuwa diiradda saara oo taxliiliya arrimaha waaweyn soona jeediya talooyin iyo go'aano. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa macquul ay tahay inay si xooggan oo khilaaf kala dhexeeyo ninka u qaabilsan qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya, islamarkaasina ku sugan gudaha magaalada Muqdisho.